Guddihoosaadka arrimaha dibadda ee aqalka Kongareska dalka Mareykanka ayaa soo gudbiyay hindise sharciyo dhigaya in Soomaaliland loo aqoonsado dal madax bannaan. Hindisahan ayaana la filayaa in golahaasi la horgeeyo si ay ugu codeeyaan. Arrintan ayaa ku soo beegmaysa xilli ay safar shaqo ku joogaan dalka Mareykanka wafdi ballaadhan uu hogaaminayo madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, iyo xubno ka mid ah golihiisa wasiirada wafdigan oo gucloorad ugu jira aqoonsi raadinta jamhuuriyadda Soomaaliland, iyo in ay ka mid noqoto dalalka la aqoonsan yahay adduunka. Wafdiga uu hogaaminayo madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ayaana hore kulanno gaar ula qaatay madaxda aqalka Kongareska ee dalka Mareykanka. Dhowaan ayay ahayd sidoo kale markii xildhibaan Gavin Williamson oo ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka dalka UK uu xarunta baarlamaanka ee dalkaasi geeyey dood ku saabsan qadiyada madax bannaanida Soomaaliland, isla markaasina ay ka doodeen xildhibaano ka tirsan baarlamaanka boqortooyada dalka Ingiriiska. Jamhuuriyadda Soomaaliland ayaa xidhiidho diblomaasiyadeed la samaysay dalalka caalamka, iyadoo guuraya galab carrow ay ugu jiraan madaxdii kala dambeeyey ee Soomaaliland in calanka uu tawxiidku ku xardhan yahay ee Soomaaliland uu ka babado xarunta jamciyadda qarumaha ka dhexaysa ee qaramada midoobay iyo xarunta midowga Afrika. Xidhiidhada diblomaasiyadeed ee Soomaaliland ee midho dhalay ayaa waxaa ka mid ahaa xidhiidhka ay jamhuuriyadda Soomaaliland la samaysatay jamhuuriyadda laftigeedu aqoonsi raadiska ee Taiwan. Taiwan iyo Soomaaliland ayaana iska kaashada dhinacyada waxbarashada, caafimaadka, iyo teknolojiyadda. Si kastaba ha ahaatee, in Kongareska dalka Mareykanku ay ka doodaan qadiyadda madax bannaanida Soomaaliland ayaa iyaduna noqonaysa guul kale oo diblomaasiyadda u soo hoyasay. Si kastaba ha ahaatee, in Kongareska dalka Mareykanku ay dood ka yeeshaan arrinta qadiyadda madax bannaanida Soomaaliland ayaa iyaduna noqonaysa guul kale oo diblomaasiyadeed oo u soo hoyatay jamhuuriyadda Soomaaliland. Dahabshiil oo la jaanqaadaya isbeddelka tignoolajiyadda kuna fududeynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda ku soo kordhiyay in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaarada Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa ku sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale, website-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeega eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacalladeeda. Dahabshiil, hawl fudaydiyahaaga maaliyadeed. Hadal Oo hadal bishii oo dhan $7 oo kaliya ku darso fariin kasta oo aad dirtaana oo ku bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega kaafiye, fadlan garaac xidig 8 afargees ama xidig 2 afargees. Isticmaal shabakadda ugu ballaaran geyiga Soomaaliland.